furida axsaabta qofna kama goyn karo qofna kama hadli karo waxaanu raacayna oo gudoona xeerka fooliin oo sharci ah labada golood ay baaskareeyeen madaxweynaha saxay ayaa dhaqangala madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu dhaqangal yahay xeerka 14 ee geexaya furashada ururada siyaasadda marka la gaaro bisha May ee sanadka 2022 madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa hadalka ka sheegay garoonka kubadda cagta ee Cabdalle oo laga furiyay horyaalka horyaalada Soomaaliland tartan loogu hirdamayo xeerkaasi talaabooyin buu farayaa wuxuuna farayaa doorasho walba waqtigeeda in loo diyaar garoobo sida ay qorsheysan lahayd sanadka dambe waxay nagu soo beegan laba doorasho inta December ka horeysa oo kala ah madaxtooyada iyo furinta xisaabta waxay leeyihiin sugeysa oo sharciyada uu dhameyna ay tahay oo bisha jeer oo wali hadii la ilaahay ku soo socoto inaga sanad bilka bacdi tuutareega 2023 golaha guurtida oo in badan joogay ayaa isna u baahan inuu hawshiisa galo waa muddo gaaban oo doorashooyin badan uu soo beegmay xeerku wuxuu ina farayaa xisbiyada qaranku ee saddexda in 10 sano mar doorto oo uu ka dhacayo ruqsadda ay ku galaan shaqada siyaasadda 10 sano mar maanta saddexda xisbiya jooga waxay kaga dhamaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin wuxuu kaga dhamaanayaa 26 December 2022 sida uu sheekhay uu qeexayo xeerka 14 wuxuuna farayaa isla xeerkaas marka ay ka hadhaan 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26 December 2022 in 6 bilood ka hor la furo xisbiyadii ururada in la ogolaado in la furo 6 bilood haddii 26 December 2022 laga soo bilaabo waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022 sidaa darteed xukuumad ahaan annaga hor fulayna oo raacayna jidka xeerku sheegay bisha May 13-keeda haddii ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa nuur uu ku biicay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray asxaabta siyaasadda xisbiyada qaranka waxaa ku waajib ah in aanay ka doodin furidda xisaabta waayo waa sharci maanta guddoomiyaha xisbiga wadare wuxuu yidhi xisbiyada inay furaan waana ogol haddaan maxaa lagu murmayaa dadka wareeraya sidaa sharciyu habeen gelayna waxa kaloo iyana sharciyeenu ogol lahay waqtigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha iyo diyaar garoobeedii iyaduna waa waajib waqtigeeda aynu marayna oon u diyaar garoobeyna haddii ilaahay ilaahdo waxayaa loo diyaar garoobaya waqtigeeda golaha guurtida oo bisha January 2023 ku beegan mar haddaynu sharcigaaya wadada hayno garan maayo waxa buuqa iyo muranka dhaliya gaar ahaan labada xisbiga mucaaradka waxay ka boodsan yihiin garan maayo saddexdii doorasho midowba waqtigeedii soo sharci jideeyay aynu u marayn u diyaar garowno anigu waxa ku jira garan maayo waxa looga diday haddii sida ay sheegeen maanta labada xisbi ee mucaaradka guddoomiyaashoodu murashaxa cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha wacid inay u diyaar yihiin doorashooyinkii waxaan leeyahay hadalkiinaasi ha ka muuqdo xubnaha golayaasha idinkaga jira ee idinku ka reebteen xisbiga golaha kaladintoodba dad ka harsan ee guddoomiyuhu ka ko yahay hadalka aad tidhaahdeen ha ku dhaqmo oo haw diyaar garoobeen furti golayaasha qof walba waxa ku waajib inuu ixtiraamo sharciga u hoggaansamo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay muranka ka jira golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu sheegay inaanu ka hadlayn maadaama uu murankaasi uu horyaalo maxkamadda sare ee dastuuriga ee jamhuuriyadda Soomaaliland khilaafka ka dhexeeya golaha wakiilada ka hadli maayo waayo arrinta maxkamad bay u gudbiyeen arrin maxkamaddu taalana ka hadli maayo waxaan saleeyaa murashe cabdiraxmaan ciro oo in badanna xisbiga ka tirsanaa maanta wuxuu yidhi golihii waa la faragelinayaa oo cid baa ku shaqaysanaysa oo golihii iyaga ma shaqaynayana waa loo talinayaa xaashaa kale waa meel ka dhac xildhibaanada cusub ee xisbigaaga u badan ee arrintan yidhi waa sharciga hal la maro
anigu waxa qabaa inay golaha meel ka dhac ku tahay cida aad ku eedeenaysana waxay la tahayeen oo waa ku gaf adigana waxay Soomaali jiraa Cabdiraxmaanow beenaale iyo muhubsada waa walaale ah malaha beenaale ma tido odayba tahay malaha waan hubsan warkaas markaas soo baxay Cabdiraxmaanow wuxuu ka xumaaday golihii waxa ka dhacay muddadii uu joogay isagoo cid aan golaha ku eedeenaya waxaan ku leeyahay golaha wixii ka dhacay ninkii gabiye wuxuu yiri tacabkii suldaan diiriyay iyo taladii magaagdhig adeer waa tacabkaagi iyo tuunkaagi iyo taladii guddoomiyaha ku maqlay ayaa xumaanta ka keenay golaha iyo waxa ka dhacay ee meelka loo eersan maayo Ridwaan AkiiD Ismail AkiiD warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Xeebeed Barbara.